madaxweynaha Soomaaliland oo kulan la yeeshay gaaliyada Sheffield ee Soomaaliland. Kulan ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo looga hadlay kor u qaadida wasaaraddaasi. Agaasimaha cusub ee xanaanada xoolaha Soomaaliland oo xilkii la wareegay. Arday ka qalin jabisay magaalada Buuhoole oo maanta shahaadooyin la guddoonsiiyey. Wasaaradda cusub ee haweenka ee maamul goboleedka Galmudug oo iyaduna maanta la wareegtay xilkaasi. Xaaladda caafimaad ee magaalada Caabud waaq oo aad looga dheerinayo xilliyadii ugu dambeeyey. Hay-adda Nacfi Foundation oo iyadu dhakhaatiir ajaanib iyo kuwa Soomaali ah u geysay cunug yar oo ku xanuunsan magaalada Muqdisho. Ku dhawaad 118 qofood oo ku dhintay dalka Nigeria iyo madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak oo lagu xukumay muddo 3 sano ah. Dhammaan qodobadaasi iyo sidoo kale xubinteeni Britain iyo Kickoff waxaad ku maqli doontaan qaad daryar oo adeegga bulshada kadib u diyaar garooba. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu daawadayaal meel waliba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan Royal TV studiyaha magaalada London anigoo Fuad Xaaji Abdulla ayaana warka idin la socodsiin doona madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield waxaana markaasi jaaliyadda ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ugu talagaleen madaxweynaha warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Faisal FIFA madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno matalay jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee xariga dalka Britain oo kuwaasi umdooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa caasimadda Hargeysa isla markaana ka qayb galay dabaaldegii xuska sanad guurada 23aad ee 17 May ee gudahaanba looga dabaaldegay Soomaaliland madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulankani uu maanta la yeeshay xubnaha matalay jaaliyadda reer Sheffield waxa ku helinayay madaxweyne ku xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayli, wasiir ku xigeenka madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana halkaasii jaaliyaddu ay ku guddoonsiisay madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweyne ku xigeenka shahaado sharaf ay ku maamuusayaan waxqabadka xukuumaddiisu ay ka samaysay Soomaaliland. Oo kulankani oo ay warbaahintu ka ahayd dibadtooga ayaa markii uu soo idlaaday, waxa warbaahinta faahfaahin dheeraad ka siiyey ujeeddada uu xambaarsanaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland. Mudane Axmed Saleeban Duxul waxaana ka mid ah hadaladiisa saatan. oo ah gruubkii sida weyn uga shaqeeyay ka hawlgalay ka midha dhaliyay hawshii dhowaan Sheffield Council ay sameeyeen ee aqoonsiga Soomaaliland ku saabsanayd runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay uga warramen marxaladii ay soo mareen sida mar walba tallaabooyinka ay qaadayeen ay u dhiirigelinayeen xukuumadda iyo horumarka halkan ay ka wada u saacidayay iyagana aanba u taageerayay in wax badan ay qabtaan waayo marka gudaha wax badan ka socdaan wax badan ka qabsoomaan ayaa talaabooyinka dibadda ciidada la kulbasaba ay ku fududaanaysaa inad wax dhacsiiso macnaha sawirka gudaha wuxuu rasmiyan u yahay mid hawl kasto lagu jiro fudaynaya aad iyo aad baa uga warramayn hawshaasi marxaladii kala duwaneed ee soo martay heerkii ay la soo gaadhay sida xilkasnimada leh sida wadaniyadda leh ee muwaadiniinta halkan taagan ay hawshaasi uga shaqeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo aad buu ugu mahadnaqay muwaadiniintan reer Sheffield ee guushaasi ka soo hoytay Sheffield hawsheeda saldhig u ahaa inay fahamsiiyaan inay uga warramaan runtii ay keentay in dhowrii 8 xildhibaan oo kowsalka Sheffield ay go'aamiyeen Soomaaliland in la aqoonsado calaamad weyn iyo bilow aqoonsiga Soomaaliland bay u noqon doontaa insha Allah madaxweynuhu aad buu bogaadiyay hawshaas uu ku dhiirigeliyay muwaadinimada ay qabteen sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin dheeraad ka bixiyay waxyaabihii ay madaxweynaha Soomaaliland ka wada hadleen injineer Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo ah hogaamiyaha xubnaha matalaya jaaliyadda reer Sheffield ee madaxweynaha la kulmay haddaan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh halkan taagan waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa madaxweyne ku xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada golayaashaba oo aad iyo aad magala qayb gala shirkii maanta runtii qadiyadda tan Soomaaliland dee waa qadiyad laga wada dhareegsan yahay inaynu doonayno inaynu helo ictiraaf buuxa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo taa waqti dhow oo aynu taas oo noqon doonta hawl aynu ku caanamaalo
oo ay mid kasto Soomaaliland ay ugu dabaaldegto waxaad arkayseen dabaaldegyadii wadanka laga sameeyay meel walba gudaha iyo dibadda meelaha taani Soomaaliland digin in laga sameeyay taasina waxay muujinaysaa in waxqabadkeena iyo horumarka aynu ku tiigsanayn inaynu gaadhno oo ay ka meedhalisay waxyaalihii aynu qabsanay dowlad ahaan iyo shacab ahaan ee ah in aynu tusnay Soomaaliland inay tahay wadan buuxiyay shuruudihii looga baahnaa oo dhan taas ayaana noo suurtagelisay in golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka iyo golihii xubnihii golaha baarlamaanka ee ka tirsanaa magaalada Yuduba ay nagu taageeraan hawsha aanu qabanay isla markaana baarlamaankii go'aan leeyahay golihii deegaanka ee magaalada Yuduna ay hawsha ku dhawaaqaan waa bilow hawshaasi waxay noqonaysaa hawl insha Allah socon doonta magaal kastana ay sidaas ayaanu uga rajaynaynaa iyo wadan kasta oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA telefishanka caalamiga Royal TV magaalada Hargeysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xarunteeda magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan la doonayo in lagu hormariyo qaabka ay u shaqeyso wasaaraddaasi waxaana markaasi ka qayb galay xubno sarsare oo wasaaraddaasi ka tirsan iyo sidoo kale xubno ka socday dalka Masar oo iyagu qayb ka ahaa qaabka loo horumarin karo shaqada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya warbixintan waxa magaalada Muqdisho inaga soo dir wariyahayaga Maxamed Ibrahim Gaabo kulankani oo ahaa mid looga hadlayay horumarinta hawlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo waliba qubro ka socda dalkaasi Masar kulanka intii socday ayaa waxa looga hadlay qaabka ugu habboon ee loo horumarin karo hawlaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda maadaama wasaaradda ay la falgeliso xiriirada kala duwan ee beesha caalamka kulanka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay madaxa isku dabaridka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Xirsi Xaaji Culusow wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Masarna ka ahaa wasiirku xogeen hawsha uu yimidna inay tahay qiimeynta wasaaradda si wasaaradda loo kobciyo dhinaca tayada qalabka iyo muruqmaalka ay u fuliso hawlaha loo igmaday oo ah ka dabaaqida iyo ka falgelida siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya intaas oo asagu u yimid marka magaciisa waxaa la yiraahdaa ambassador Qair sidoo kale kulanka ayaa waxa ka hadlay mid ka mid ah qubradii ka socotay dalkaasi Masar للتعاون والتبادل والتشاور وتبادل الآراء احنا لنا مصلحة مشتركة في الأمن وفي الاستقرار وفي الرخاء والتنمية الحقيقة احنا يعني المهمة أساسا التعاون في مجال العمل الدبلوماسي احنا يعني نتشاور مع الإخوة الزملاء الصوماليين هنا في مجالات التدريب والموارد البشرية وتطوير الأداء والكفاية كيفية تقييم الأداء والغرض في الآخر العمل في إطار من الشفافية وفي إطار من الكفاءة العالية لخدمة مصالح الصومال خاصة والصومال تواجه تحديات كبيرة جدا وتحتاج إلى تعاون مع كل الدول المخلصة المحبة للصومال ولشعب الصومال محمد إبراهيم جابو رويال تي في مقدشو magaalada Galkacyo ee xarunta maamul goboleedka Galmudugna waxaa maanta ka dhacay munaasabad xil wareejin ah oo ay la wareegtay wasaaradda cusub ee haweenka warbixintan waxaa magaalada Galkacyo inooga soo dir wariyahayaga Safiye Sheikh Cali xafladan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirada hore ee haweenka iyo sidoo kale wasiirada cusub ee dhawaan soo magacaabay madaxweyne qaybdii kadib markii uu 6 bishii 2aad uu kala diray golaha wasiirada hore ee Galmudug ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Galmudug Cabdisamid Nuur Guureed wasiirada xildhibaanka qaybaha kala duwan ee haweenka ayaa lagu qabtay hoteelka Five Star ee magaalada Galkacyo iyadoo ay goob joog ahayd wasiirada cusub oo dhawaan soo magacaabay madaxweyne qaybdeed Marwo Sahar Maxamed Cali Looleye ugu horeyn waxa munaasabada ka hadashay isla markaana ku wareejisay agabyadii iyo dokumentiyadii wasaarada wasiir ku xigeenkii hore ee haweenka Galmudug Marwo Seynab Xasan Cali Caato iyadoo ay kaga mahadcelisay wareejinta kana hadashay halkaas wasiirada cusub Marwo Sahar Maxamed Cali Looleye waxa la wixii wasaarada haweenka ay lahayd kuwaas aqab ka yimid afarta xaafadood haweenka ku kala sugan waana loo yaalaan waana hayna waana wareejinay mudan wasiir dhiga ku toono wixii waxqabad ahaa oo ay diyaariyeen saddex bilood oo soo socoto waxqabadkii qorsho hawleedka wasaaradda waxa halka ku yaala u sameyntii kharashaadkii budgetkii kulli halkaan ay ku kooban yihiin
وكدوني ومهاتمتي اجازيما ان شاء الله شغلة ماشي كسي ودينا كل وحقاوت كان انا ماشي كاخرين دون هدي الهي راهدو وصدح البلود صوص حتى وحقاوت كأورك هوانك ولكن هناك افضل من الممكن ان يكون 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 هناك افضل من سلامك بعد وحليه هبليه هبليه أنت فرحت وين هي نقطة أنا بقول الله ما عروك هواياك إن عن عن ناير أنا وانكبت يبقى هذا ما وسارت دي هواياك إيهورة وفي الوريجي السيرة عصب سهرة محمد علي سهرة رأله وما تحب عصب لهم عابلون مسؤولية داس من الوريجي وقدم بين وحام مناسبة السوق جنان ذي هذا اللي رنا كسر جديي مدحوينا كحجان كقل مدقع بزمن نور جولة دا سقونا باق وجديي بيرد دوام كدا على ما قيابة كم إذا قبل هذا الحياة دل كصوم علي وحاونو كباق نصدق دقلو جديو على ذا كسر عصبنا ذا دجان ذا سي السقون شقي إنك دوام أي كهولين يهين إنها أدران وحجرت يزياسين سي بيرها ولا عليها وذا دقلو الكم يجا قبل هذا الحياة دل كصوم عليا ترتوا الله كيو كل راية وحبيبة كليها يكترتو لكن وإن دستور كان اللي قدرها هذا كدبنا أي قاتل غيبه له سيد أقول شيئاً وأنا سؤال وين عمدان وأنا وعند سيد أي سقطوا طائنة رجع كفر فرعونهم بقى سيد أقول شيء وسيد يجوري وسؤال وين إن وسارد أنا يجا يوم كبدنا إن بارمان كان يجا يوم كبدنا نادي راح إن بارمان كان قبضته رجع كسوق سبناته دكان كقلن سورة تسا وأما درة دفع الله وكن الله أولاً نمنا ودرنا إياه لمثل الشيء هي وحان ربا غاية دادك أسوال الله يدرسك يكون الأقار كاس إنه نودة قاتان وحان ربا غاية إنه كوى سغيان سيدي نودة مرمرك حلوه وقبل لها إنه نوه وحان ربا غاية هي قلمده وآه دادك أسوال قلمده ودد ورالا وحان ربا إنه نودة قيبتين عن كغالنه وحان ربا أضيان سنغالك أيام ندرينها ديرا هيدمه صفي الشيق عليه التلفزيون كرويال قال كعيو أقاسمي هوري حنانا دا حولها سومالي لان أيام أنت وحا وحلك كوريجي أقاسما عصوبة وزارة داسي وحانا مركاس مناسبة داسي كقيب قلوريها ييغا محمد يوسف بكيلي وربحنتاني نوغس ودري مقالة دهر قيسا وزيرك وزارة دا حنانا دا حولها سومالي لان دكتر عبد أو داهر أيام أنت حلكي وكالوريجي أقاسمي هوري وزارة داسي محمود عقويني يأقاسما عصوبة دوان مدحويني أحمد محمد محمود سيلان يوصو مقعابي وزارة دا حنانا دا حولها جامع دوان مناسبة دي حلوري جنت لبدن أقاسمي وسير سراء لوسو أقاسمي أيا وحاك سوقيب قلي قاركمي دا أقاسمياش وزارة دا أكل دوان السومالي لان يمسوليين كلا وكترسان حكومة دا وحاني مناسبة دور دعضي سيدتان أيا كسوقات قلقا كسوقيب قشان شركة حلوري جنت أنا حلقة كوكا الوريقي نوع عليك يا إبن مشألو دكتور عقوينا يا دكتور جامع محمد عدواء وحن وسردنا حنان حولها وحيصو مقعايا مدحوينها جمهوري سومالان مدنة أحمد محمد محمود سيرايو وحن لو كوهن بليين يا حركة ومقعابي إقالي يا مقدس كا مدنة أفت السنة سوهي وحن كلان آدي يا دوك مهندق يا مرود كواد أمر ورس وحن كلان مهد قاع روح يا وستيركا مدحتويدة حرس عالي وها رجي وها قيبوي كجستي سومك عابد دلي سومك عابي وحن آدي هذا قوقن عصنا هاي حركة ما أنت أفت سنة سو هاي اللي يجيب الدرو وايو سنة دول نبدأ يا شيء يا إن قف كحل لودي بو لكن قاعدو قرن أو لو واحد بدن صو سارة مركا واحد قرة ما أنت إنه هاي سنة أما العقد هذا جاي نقصه قشة وحوي حولها النور نوعيده ذا كله دون كواسي هذا عافمات كذا يدريول كذا كله ده الآن لا إعلان ده جاي كنا الله إعلان وحين نقول إسح هنا إنه وحبل الآن السكون يبعدنا مركز وح مهم دوين له إن حنونا ذا لس يلس بي لو كله بحيه فتنة ريكوركا جمهوريه سومالي لان ان اي جيران
xanuuno ay isu kala gudba oo xoolaha quraanku dhicin dadkana u gudba dowladan adigana ku soo dhawayna runtii waa nin tii aqoon leh oo caafimaadka wax badan ka qaban kara runtii idinna la fahmaya waxa ka shaqeynaysa ee wasaaradda wax maaliyadeedka biyay isagana waa ku soo dhawayna kan idin kale idinku mahad celinaya maanta munaasabadan waxaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu celinayaa Dr. Maxamed Cagaweyne waan muddo ilaa lix bilood iigu horreeyay saddex sannood iyo bari aan wada shaqaynaynay si fiican wada shaqaynaynay gacan yaro wanaagsan yahaa ulyadiikeedaanu ahayn shaqaalo si fiican ula shaqaynayay shaqaalo wanaagsan aanu haysanay iyo wasiiru dowlaha nagu soo biiray oo isna odayga yagiiya waana kala tirtay markaa aanu dhalinyaro noqonayno markaan wax ka yara talabana aanu soo qabanayay tiim isku xidhan baanu ahayn wasiir wasiiru dowle agaasimi agaasimiyaal shaqaale mid bari jooga mid garbeed jooga iswada naqaano wada hadallo wada sheekaysano taladu meel ka waa timaado aad iyo aad baan dhammaan shaqaalahayga ay hoggaaminayay agaasimahaygii guud ee hore aad iyo aad baan mahad ballaarin u jeedinayaa Ahmed Yusuf Wakayle Royal TV Hargeysa Munaasabad ka dhacday magaalada Buuhodlen waxa maanta shahaadooyin lagu gudoonsiiyay arday ka qalin jabisay iskuulka Bishaase halkaas ku yaala sida warbixintan nooga soo daroriyay hay'ada Khadar Awil Ismaaciil Ardaydan oo dhameysatay koorsada caafimaadka iyo gargaarka degdegga ah tiradooduna dhantahay 73 arday ayaa shahaadooyin lagu gudoonsiiyay magaalada Buuhodle gudoomiyaha xafiiska ururka Bishaas ee Buuhodle Cabdirasaaq Cali Duran oo ka hadlay munaasabada shahaadooyinka lagu gudoonsiinaya ardayda ayaa sheegay in tufcadana tahay midii 32 oo ka barata gargaarka degdegga ah xafiiska Bishaas ee Buuhodle toban sano muddo ku dhow hadda soo socday halkan xaflada hadda waxa fadhiya dafacadii 303 ururka Bishaas waxa uu qabtay wax fara badan markaan ka hadalnay masiibooyinka ilaahay ba naga hayay ka dhacay deegaankeena waxaanu qaybinay wax fara badan waxaanu qaybinay raashin ama darti iyo dadka iyaga dad badan halka fadhiyana way ogyihiin guulo waxa ku filan inta halka fadhiyay in boqolaalkeed leeg hadda in halka fadhiya wuxuu la lood kala dad banaa wadaada hal magaalada tirshanti qof ee meelada maraya saddex ba Bishaas waa guul shanti qof ee meelta saddex ba ururka Bishaas inta waxaan ku soo wadnay lacag laan qaar ka mid ah ardayda shahaadooyinka lagu doonsiiyay ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan koorsada ay dhameysteen ilaah ayaa maxaad iskale ilaahiina salaasiyay inaan dhameysano crash cross sadan yar ee Bishaas ee caafimaadka ah kadib waxaan maxaad iskale macallimiintii waxa weeye inaan ku dadaalo ururka Bishaas heer caafimaad aanu halka ka sii wadano ardayda Bishaas sida ay wax u baran jirtay si dadaal leh ayay kasoo qayb galayaashay munaasabadda oo isugu jiray waalidiin qurba joog aqoonyahanno iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa bogaadiyay dadaalka ururka Bishaas ee Buuhodle wax ku soo bareen ardayda shahaadooyinka lagu doonsiiyay waxa tihiin berito dhakhaatiirtii berito ayaa tihiin waxaan leeyahay dadaalka halka kaliya ku joojinina waa inaad ka kordhisaan Buuhodle wuxuu u baahan yahay wax qabad wuxuu u baahan yahay doktor Rocsi boqol iyo konton wiil oo Bishaas oo arrimaha degdega ah bal hadda halkaynu maraynay oo Buuhodle jooga waan afarag adoo duur ku tukanahay in xaggee laga hayo iyo xaggee oo dhakhtar oo degdeg maasha Allah adeer arbaan in yahay maanta waa calma saadarin aad iyo aad u mahadsantiin horena waa u aragnay talaabooyinkiini waxqabadkiini waa aragnay dadka oo dhan waa bogaadiyay iminkana way ku taageersanahay waana idinku garabgelaynaa anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda bariga Afrika ee Buuhodle iyo dhammaan aqoonyahanka reer Buuhodle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu dambeyn waxaa halka shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydii dhameysatay maadada first aidka iyada oo shahaadada si wada jir ah ay u gudoonsiiyeen gudoomiyaha ururka Bishaas ee Buuhodle iyo gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka qaar ka mid ah ardayda shahaadooyinka lagu doonsiiyay oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Royal ayaa dareen farxadeed ka muujiyay shahaadooyinka ay qaateen iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan barashada cilmiga caafimaadka aniga waa Amir Bashir Axmed oo ku faraxsan inaan ka qalin jabiyay gargaarka degdegga ah ururka Bishaas aad iyo aad baan ku faraxsanahay maanta aad iyo aad baan ku faraxsanahay dhalinyarada saaxiibada iyo akhyaartii kanu qan leeyahay ku sii dadaalaya inuu ku soo dhawaada caafimaadka iyo waxbarashada waa aad iyo aad magaca waa maaday Ibrahim Faarax waxa ka qalin jabiyay
dugsiga caafimaadka bisha caas waxaan ku wadi doonaa saddex sano oo koorsa oo jijiga aan ugu kici doono ana doctorada insha allah waan rajeynaya inaan kusoo noqdo gobolka cayn. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, buu hoodle. Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna warbixinada naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in xaaladaha caafimaad ee guud ee magaaladaasi ay tahay mid aad u daran. Waxaan xilliyadii ugu dambeeyay la sheegayaa in haween halkaasi ay ku geeriyoodeen, xaaladda caafimaadna ay tahay mid aatan khatar gelaysa, sida warbixintan uu magaalada Caabudwaaq inooga soo diray wariyaha iyaga Yuusuf Cabdishareec. Xilligan waxaa la sheegayaa in xaaladeeda too dhanka caafimaadka ah ee ka jirdho degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana muddooyinka u dambeeyey isa soo tarayay dadka u dhimanaya cudurrada kala duwan ee deegaanka ku soo badanaya. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq waxaa ku dhintay ilaa iyo laba haween ah, kuwaasi oo mool raacday. Taasina waxa ay sabab u tahay xaaladda caafimaad ee deegaanka oo liidata, waxaana jira dhibaatooyin kala duwan oo ay haweenka kala kulmaan, sida uu sheegayo Cabdi Maxamed Warsame oo ku magac dheer Deeq Faande oo ka mid ah qurba joogta ka timid dalka dibaddiisa. wuxuuna xilligan sheegay in looga baahan yahay in dadka deegaanka u dhashay ee qurbaha ku sugan ay ka qayb qaataan horumarinta caafimaadka deegaanka. su-aal waxaan soo qaadanayaa dumarka uurka leh marka uurka yeeshaan ma helaan meelo in ay sii joogaan ka warqaba caafimaadkooda iyo mataqaanaa iyo lagu xanaaneeyo iyo diiglaan ama sida loo yaqaano MCH kamal marka ay dhalmada gaartana boqolkiiba sagaashan si u badan yihiin dumarka ku nool halkan marka ay dhalayaan inta badan boqolkii sagaashan way dhintaa ama cunugaa dhintaa ama hooyadaa dhibata. Waxyaalaha dhintaana waxaa ka mid ah dhiigbax, anemia, sokor, black pressure ama waxa dhiigkarka loo yaqaano. Sidoo kale Deeq ayaa ugu baaqay madaxda ugu sarreysa dowladda inay deegaanka yimaadaan islamarkaana ay waxqabad daba ka muujiyaan kuwaasi oo ku aadan xaaladaha caafimaad, kuwa waxbarasho iyo weliba shaqo la-aanta xilligan ka jira deegaanka. Marka waxaan ka rabaa inaan baaq ugu diro dowladda Soomaaliya, marka waxaan baaq wadiisanaynaa insha allahu ilaahay ka baryaynaa in dadkan dhibaatada hayse ka soo gaaro. Waxaan kaloo baaq u diraa dowladda Soomaaliyeed in haddii madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Xasan soo gaari karo uu soo gaaro. Hadduu soo gaaro waa ogaasay hadda sadda howlba ku furan. Waxaan codsanayaa wasaaraha Soomaaliyeed inuu halkan yimaado oo maashina oo keliya dadkan ma rabaan intay u yimaadaan inay arkaan wafdi socdo kaa Mareyka laga arka maloon baana weyn qaybihii kala duwanaa ee dowladda Soomaalida, hadday tahay xag caafimaad, xag waxbarasho, xag wasaaradda warbaahineed, xag sporti, oo waxqabad sax la yimaadaan. Ummaddan waxqabad u baahan tahay ma sukraan, wax badan ma sukraan, maalin ma sukraan, saacada ma sukraan. waxaa kaloo baahan haddii taas dowladda laga waayo wasaaro imaan waayo in dadka deegaanka u dhashay dibadda jooga hadduu aqoonyahan yahay, hadduu injineer yahay, hadduu yahay wax garanayo inuu yimaado oo dadka u yimaado oo aqoontiisa la yimaado oo shaqadiisa haysa ka soo tago, kuwaas halkan aad baa looga baahan yahay. Inkastoo qofka caqliga leh waa loo baahan yahay. Baaqa ka soo yeeraya xubintan ka tirsan qurba joogta deegaanka ka timid dalka dibaddiisa gaar ahaanna waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qaybaha kala duwan ee bulshada cabashatan la mid ah ay ka soo yeerayso, waxaana xilligan uu sheegay in qurba joogta u dhalatay deegaanka looga baahan yahay inay deegaankooda waxqabad daba ka muujiyaan. Yuusuf Cabdishareec, Royal TV, Caabudwaaq. Hay-adda Nacfi Foundation oo iyadu markaasi ka qayb qaadata qaabka dhakhaatiirta waaweyn loogu geyn karo dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ayaa iyagu cunug yar oo jiran waxaa maanta ay u geysay dhakhaatiir ajaanib iyo kuwo Soomaali oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida warbixintan halkaa uu nooga soo dir wariyaha iyaga Cawil Abukar Maxamuud. bismillaahi raxmaan raxiim. Daawud el Sajid aan saakay, waxaan keenay gabadhi yareed ee xarunta National Eye Center oo ay ka socdaan howlo qaliimo ah oo ay ku sameynayaan dhakhaatiir laga keenay dibadda iyo sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu ka mid yahay Dr. Tabdiir Tofiino iyo sidoo kale Dr. Cali Baashir Muhuray. Dhakhaatiirta dhan gabadha way arkeen, sida filimka uga jeedaan, way qiimeeyeen xaaladeeda, way isugu tageen dhakhaatiirtii ajnabiga ahaa ee laga keenay dibadda iyo sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed intaba way arkeen. Markay arkeen kiiskan waxay sheegeen inuu yahay kiis u baahan qalab casri ah iyo dibadda qaliimo inuu u baahan yahay oo aan dalka wax looga qaban karin. Gabadha sidaad u jeedaan qaliin horena waa lagu sameeyey, marka cudurkii dib uu usoo noqday, lafahana wuu wax yeelay sidaad dhakhaatiirta sheegeen. Marka waxay u baahan tahay radiotherapy iyo qaliin casri ah. Marka hadda waxaan gudagelaynaa insha allah ilaah duudahdo howlihii diritaankeeda iyo baasaboorka iyo sidii aan bixintii hadda ka shaqaynaynaa. Dhakhaatiirtana way caddeeyeen inaan gudaha wax looga qaban karin, marka waxaan u diyaar garoobaynaa hadda in aan gabadha sida ugu dhaqsiyaha badan insha allah u gudno gruf cadna wayna siiyeen. Marka waxaan idinka rajaynaynaa daawadayaal inaad la garab istaagi doontaan oo aad gabadhaas yar u gurma doontaan oo aad ka soo jawaabi doontaan dalabkeenna. aad aan u mahadsantihiin boqolkiibaan iyo daamanka iyo qaabdhisan.
isugu tagaan. Yana isha kale la bigeeda tarin cudurkii uu ka soo taraa jirta. Maradu faafoon fihi iyo dhulkii kala gaaray. Taa dhulkii la qalo dhulka terapigaas muddo dheer ay qaadanaysaa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Daawud Yal saad u jeedaan waxaan hadda ku suganahay xarunta immigration ka ee dawladda Soomaaliya waxaan ku guda jirnaa sameyntii passport-ki oo aan u sameyn lahayn gabadhii yareed iyo sidoo kale hooyadeed maanta waxaan la kulanay dhaqaatiirta indhaha oo ay ku jiraan dhaqaatiir ajnabi ah oo ka yimid dalka Sudan waxay sheegay dhaqaatiirtaas in gabadha ay u baahan tahay qaliin dalka dibadiisa iyo sidoo kale radiotherapy isla markiiba waxaan diyaarinay passport-kii waxaan hadda u xareynay passport-kii waxaan sugeynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu passport-kaasi ku soo bixi doono insha Allah isla mar ahaanta uu soo baxana gabadhan way ka amba bixi doontaa dalka waxaan u dirna doonaa dalka dibadiisa dadkii Soomaaliyeed arintan gacanta weyn ka qaatayna waan u mahadcelinaynaa kunjar waxaan ugu baaqaynaa inay xoojiyaan siday gabadha u garabtaan dadka Soomaaliyeed ka qayb qaadanaya sidii loo caawin lahaa dadka dhibaateysan aad ayay u mahadsan yihiin hay'adda NAF Foundation had iyo goor wixii ku dadaalaysa sidii dadkan xanuunsanay wax loogu qaban lahaa waana la socon doontaan insha Allah xaaladda gabadhan yar ee ka xanuunsanaysa ishii midgeed waxa ay xaaladeeda ku dambeysaa duu aliira waawil abukar maxamed oo idin lahad iyo goor baan noqono dadkooda caawiya oo wax u qabto assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halka nagala socotaan waa Royal TV studio-ha magaalada London ku dhawaad 118 qof ayaa ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay magaalada Waqooyi ku taala dalkaasi Nigeria waxaana markaasi xilliga qaraxa uu ka dhacay deegaan suuq weyn oo ku yaala oo dad fara badan halkaasi ay joogeen ku dhawaad 19 kale ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxan oo ka dhacay magaalada Jos la yiraahdo ee ku taala Waqooyiga dalka Nigeria ayaa waxa uu ka dhacay meel dad fara badan ay isugu yimaadaan oo suuqyo fara badan ay ku yaalaan madaxweynaha dalka Nigeria Goodluck Jonathan ayaa isagu cambaareeyay weeraradani waxaana markaasi uu sheegay inay yihiin kuwa la doonayo in si degdeg ah loo qabto madaxda ka soo jeeda dalalka galbeedka Afrikana waxa ay ballan qaadeen in ciidamo fara badan ay daabuli doonaan si markaasi loo ciribtiraayay leeyihiin kooxaha qalalaasaha ka wada dalkaasi Nigeria maxkamadda ku taala magaalada Qaahira ee xarunta dalkaasi Masarna muddo 3 sano oo xabsi ah waxay ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Xusni Mubaarak waxaana markaasi la sheegay in lagu eedeenayo inuu si khaldan u isticmaalay intii xilka madaxweynimada dalkaasi uu hayay waxaa sidoo kale min 4 sano lagu xukumay wiilashii uu dhalay oo la yiraahdo Cala iyo Gamal waxaana markaasi sidoo kale lagu xukumay inay dhiibaan lacag gaaraysa 2.2 milyan oo lacagta euroga waxaa sidoo kale la sheegay in labada wiil lagu xukumay in sidoo kale dib ay u soo bixiyaan lacag gaaraysa 2.1 milyan oo la sheegay in si khald ah ay u qaateen intii abood xulka uu hayay Xusni Mubaarak oo 86 sano jir ah ayaa lagu eedeeyay inuu si khaldan awood u isticmaalay isla markaana uu dilal u geystay intii ay socdeen mudaharaadkii xilka looga tuuray sanadii 2011ka waxaana xilliyadii ugu dambeeyay uu ku jiray hospital ku yaala magaalada Cairo halkaasii oo lagu xanaaneeyay mudaharaadadii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Thailand waxa la sheegayaa in imika ay gabagabo marayaan maadaama sarkaalka uu sareeyay dhinaca military-ga Brighton John Hu uu sheegay inay la wareegeen guud ahaan meelaha ugu wanaagsan ama ugu waaweyn ee dalkaasi Thailand kadib mudaharaad rabshado wato oo halkaasi ka dhacay xilliyadii ugu dambeeyay ee midib u soo laalaabanayeen xubna ka tirsan dawladda iyo sidoo kale xubnaha sanadka iyo xisaabta ugu waaweyn ee dalkaasi Thailand ayaa kulan degdeg ah waxay la yeesheen ciidamada military-ga waxaana markaasi ay sheegeen inay doonayaan ciidamada military-ga oo inay xasilooni halkaasi ku abuuraan oo aysan jirin afgambi ay doonayaan inay xilka kula wareegaan ra-iisul wasaaraha dalka Thailand waxa ugu baaqay kooxaha military-ga inay ka shaqeeyaan nabadgelyada weeraran 28 qof ayaa xilliyadii ugu dambeeyay ku geeriyooday rabshadaha ka dhacay dalkaasi Thailand oo iyagu noqday kuwo soo laalaabanaya xaaladda xasilooni ee siyaasadeed ee dalkaasina ay tahay mid aan deganayn dhowrkiisan ay ugu dambeeyay inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa guud ahaan wararkii Royal TV anigoo Fadhi Xaaji Cabdulla ayaa warkaydii la socodsiinayay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh